والله سوق مرة لكن إيش عدين كده ورعيد هنا هي سوق أمم ملايين أيوة مرك هنا ده واحد بالريفرنس بالليل إيه كسر أول حدين لكن إيش مين شو أنا قيلة يا أي واحد سمع سوق عايز واحد بالريفرنس يوم مين لور عابي الليهين تاريخ ده يوركر وعادي هذا نيك إيش كلام وان نكن بقول إيش مره بور مدوكا بقول كاس كان تال بور هذي واحد عارف تاس هدي أي بين نقطة يسوق صد حيلة وطن دقيقة قاطعي والريفرنس بردن كسر شيكي واحد هدي عارف تاني أنا وضع أي بين نقطة وعم بحنا يا حال ما ريكون حرادة نقول أبتنا ويهين أنا أخرج وأنا مغلي هو طافي عن بقول بور مدوكا هربان مغلي أنا عارف تاس حتى وأنا مغلي وأنا أرينا ودوجي مدر دول بهان ثورن وأرين دول بهان ثورن أي أوجي هيم بوري صدق هي توبك جرا ذكر أفر هي توبك جرا ذكر إنه أجي أرنت أنا مش كصعوتة إنه واخد شريان نين كان أفر هي توبك جرا ذو وكان دقن حيوة دريم يسوي حن وكفر فرعي قرع ومدة كلا وكفر فرعي موقتي شدوع أي تم أيه وحوي ودريم يسان مركا إنا ذا الفلاري جديد الشيء ذيك كم فضة بعشرة ويدي دول تالا عراض يدل البهانتو بعشرة ويدي دول تالا أفر هي توبك جرا ذكر هلا صور رشت DNA هلا كسوق قاعد أنت DNA بوما بارس هذا بلاغر ترى وراها سوف فريستو شو لايت ولا حتى لين فيسبوك هو حكوا سوق قراي براي قط ببدأ بعدين تقول لي كنت بقيني سوكي قبل سنة يا شو لين فيسبوك هو حكوا سوق قراي نيكا كان إيش ترى ولد إنا ترى ولد هذا كنا شاف الله يقنا إنا ترى ولد نقضي هذا له before grad بو هذا إنا ترى ولد إنا ترى ولد هو حكوا سوق قراي فيسبوك أنا كوا السلام يا أدر كي عقل كراشة dadku ay wuxuu buur madaw awga adiga darawal mo hayn gaarina mo lahayn waan salaamay aabahay ciisho milix bay hayay buuri iyo aabahay ciisho milix bay hayay aqal ee crashe dadku way isku ekaan karayaan arinta maxaad ka faadin aabahay hada facebook isaga galay ku qorantay aabahay ciisho milix bay hayay aqal crashe oo adiga sawirkiisa tusay leey u dhalay dadku way isku ekaan karayaan hayidka baxay maxaa abay saaxiib bay hayeen iyo dadku isku ekaan karaan arinta noocaasina qodobka in la duliskaago la falanqeyo bay u baahan tahay war waxaan meeshan waxa weeye marka dib loo baaro qodobba waa weyn baan hayna dhacdo reference weyn ba meeshan yalaan hayna ma haysta abaahay eesho milix bay ahaayeen dadkuna way isku ekaan karayaan okay abaahay eesho milix bay ahaayeen okay maxaa sidan u dhigay markaa day abaahay eesho milix ahaayeen waa kale same hal bedeli bal soo jeesaa Soomaali baan weydiinaya ya rajisa ya darad ma abi eesho milix bay ahaayeen okay maxaa waxaan markaa say isku ekaysiin nimanka waa aad ragu eesho milix way wada hadaan dhimmale waa isku jifo dhimmale laakiin maxaa isku ekaysiin halka waxay noqonaysaa sidan buuqda su'aal ka dhanday maxaa isku ekaadeen war iska dareemi kartaa darawalka khataraha gaariga xawaaro ku kixii xawaaraad u fog ku kixii way wajiga qabsay soo dhawaadeen jibo meeu xaalaya gabooso dimasho waxa ka arkaya aanu xal barhaya qodiga sadu nool yahay in aad ogtay in kala moojiyey marka DNA ga la qaadayo tidiye walu soo gaabiyey macnaheedu guudno noqonayo marka deesid magaraysa macnaheeriga meeninka ambo wax weeye marka full name loo qiyo adag subnalize baad ay si waxa aad diin diin kale qadiyan laga qaado way qofka ku dhow xaaladta laftigiisa adaba baad ma tuma jiriis waan la raacay waxa yar ka soo gootay adaba baad garad laftigiisa raistiis waan la kana si buu dadba waan la madan ma tuma yaash magaraas laga soo qaada qor qoon cid ku geeyay adayn toba meel kale magaraas igni diimay waan ka wada raay waxa la wasaabada baan duuga gabosoon salaamadi jacabsaba in kan ciib هل تريد ان تكون اوكي تنتم لقى قال كرا دي انا
لو قاعد تمام لك قاعد يا اوكي ها قوسك ولا قاعد اوكي اوتا ويا تمبل لو باي مركا ارتان تن تمبل لو جوجل كرايا ارتان انا ما قصد احد حد نو فلان قينو لوكي وحاوي يدرو بحانتي وحالين وارين ما دير بوضيك كسو قادة تست يا ولي واحد لقو حالي قولي حتى نيمان كي هاوي يكوير وافوش تاتينو هورو وشمي يبالي راضيو يا يلاحيوين الديني يا اوليغو بدي ما يقول دروي هاي تشريكا بحري باطوبو هاي تشريكا نقرأي كنقون هاي ابينا عون ديبان هاني هاني باطوبو وضا قرانا يا خاك بدي باك شمي وضا قالي تشرين هاي هاني اللي وري تشري ايش تو وحاولين كل حد يقول قلبا اللي قرأت كيف تيجي شو حالي ديك ما هذا عادي تابع فاهمين هذا نستوى كنا وعادي كي أدي أبوه قاعد ماله وإحنا عارف كذي كي ده شو بس شحال يروح أبونا إنه ما يحين حلي دبر كي فيديو ولا قصد دوي قرأت كيف تيجي شا كا هو حاول الله ورني ما يو حاسس إنه سوى صف كله خي سلايار كل ما ضاعوا ما حد ترى ولا كي يو أخر الميكروفون كي بخلعه وقريبي تبي دي أنا يقول الغلا وصح شو ترى سلايار تسمع الله الله يا هذا ما بعد وين كمبي مخاوي حويه دوابه دبا تيمو غدا دينا ما والله والله ورونت شخصه وين على رادا كو هيسته نيكي وحا ويهيان نيكي وحا ويهيان ان كراتا غرا علي وحا ويهيان نيكاسي ان واخا نو ملان هينو ما كل ديكر كو دفي سوغو نول ايالا توغتي وحا ويهيان ولا كل شكي ما قجستي يا نيكاس وحويان ما تسقى سقى ومرغا بدن ولي بلي طله وحويان ميل وكاه اللي كان يعيد هور فريسان كيا تونا ما شفت الله برعسيهم بالليل سيد عادي قاعد عيد ولا عيد ريبنا ما شفت الصومالي صومالي محمد عيد وريب رير ولا كحلنا ما شفت ونا ميغو قاد مركا ان تنيو سيدي مدحونا نوت كوريا ده هاي لاشة ده تيميه سمع يا ايه ده اوه يحيز قعنتي ساسكي يروها حاور سيدي عادي قاه ركاكو صعودي المادر يوان سلام يا ورنيوان قادة كي رقا تانو ورت فكري هاو حلا قبابا نيو وضايقا قرأ ايو حلا قبابا بقر حلا قبابا نيو وضايقا سواد الكيس هو حقيق كالسوني بحتى اولي يسيدو هذا الكولي كالسوني ويا نيو أنا أقول لك أنا أقول حتى أنا أقول لك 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 نيكا هاليستا هالكاس كفرية. دوغا سرمكا وحيلاي وجيبو شغل وصوغا تجاوبين على الكاكا وهاتنا يروبي لو معاك دايموكتا. مركا هالكاس نيو تحالا وحاكا داي. دوغا سالكا و هاكا موضة وعن وعن السجنال دو عوي نيو دا. انت ليكا لغادة يين السجنال. دوغا سكسوري وهاكاديتي ويكون كون هالات بان. هالبين سينا يا دي ونيكا سويل محالا نغو. هاديكا لا عوالا يغمرا. marka anigu niyo aad iyo aad adiga waan la socdaa anigu hadalkiisa anigu ku raacsan inuu gariga gardaraba sax iyo qalad boo taanu wadaga marka hore ino wada walidu guda sii daye arwaas raabir mar dhamaantiin adaanna halka ay yarkay raado anigu laba qodob baan islaa jiraad aanu soo qabsaday midii waxa weeye dalyarta almaadarada nahay leeu heerka odayga iska soo jeedo ama arti daaradoo dhan cid ka hal u doodaysa ama cid ka hadlaysa ma jirto dhalinyarta aan maadaradanahay waxaan leeyahay iyo ninkii falanqaynaya iyo ninkii wii maaratay dee isaga u taala laakiinse inaga dhexdeena meel qolal badan ba waxaan ku soo arkaynay oo rag badan oo doodayo oo aragtay dee sidii iska dhigay inay garaadka difaacayaan boqorkana wax ka sheegayaan aru wax oran la arintan iyo odayga garaadkaas cid uga soo jeedoon ba difaacanaysa aynaga dhexdeena
maaragtay aynu faraha kala baxno cid falankeena soo meesheeda laakiin wanu difaacayna boqorkana waxa aanu ka sheegaynaa in maad reelta la iska fogaado dodobka labaad aanu soo dhusay waxa weeye dhawayow odayga garaadka arinta lagu sheegay dee ficilkiisa oo dhan markaanu eegno ninkaasi sidu wuxu soo waday muddadaa dheer wuxuu ku wareegayaa inuu nasabiyadu wax ka sheego yacni maaragtay qofku waxa ku jirta ee noloshiisa ka mida ayuunbaa maaragtay ku weyn anigu waxaan aaminsanaysan dalada in loogu dhiibay inuu rakaateeyey reerka oo yidhi anaaba badda iskeenayaba haddaan lay dhiibin yacni dad baa waxa soo weydiinayaan sababta sandalada loogu dhiibay maxay tahay iyo garaadnimada loo siiyey anigu waxaan aaminsanahay inuu rakaateeyey oo yidhi anaaba badda iskeenayaba sidii garaadku ka cunaya ya garaad afto daro walbaa soo baxday wallahi bilaahi talaah ya anigu meesha arrin badan baa ka dhacday arrintani waxa weeye horta adduunka social media dhan bay qabsataa arrinta tan ma garaad arrin dhaanjaro soo weeyey waxaas lan jawaabaha dambena dhegaysataan laysuwa jawaabi kar waaye bala odaygi ma garaad horta shir edib baa loogu yeelay ma garaad inta asaga ku filan wax hadda edib baa loo yeelay mar dambe warartoodasalaamaya horta anigu labada cab waan dhegaystay horta nibaante markii hore meeg toos u qaatay oo nasabad dee reerka dhan buu marka hore ka xadhay moogti gurigoodona dee qabiilka muu hadlina shaqsigiisa wax ka sheegay moogti horta labada baasha horta kale miisaan xulus tahay ninkaa reerka dhan buu ka dhaansaday ninkana shaqsigiisa ka dhaansaday weliba meeg toosa u qaatay adiga dhulbaantana waa soo jawaabay xalay inaad daawatay in kale ma aqaane arrintii waa sii faahfaafiyey oo wuxuu yidhi arrinkii nasabadda war iga soo noqday oo laakiin waan sii adkaynayaayo wuxuu yidhi dad baashi gu yiri bu yidhi war maamadii doonbirahayd baaba ku dhashabe camal maxaa sidee nasabadiidii uga hooseyn kartaa ciddaas marka wuxuu yidhi daliilo badan buu usoo qaato nasabka waxaa la saasameeya maahan nasabka in macnaha amxaaro la galo maahan meeg kaloo toos u qaataasna mar kale ma garad marka ninka xagga nasabadda maxaa loogu jawaab waayey isaga intii laska dhaaf waa su-aashaas aan qabaano horta asagaaga jawaabay nasabyada eeg isagu nasabyad guri buu ku hadlay gantaalkaas wuxuu u dhigan tahay ninkan dhan nasabyadda kasoo sheegayso isaga maaha isagii dhan baaba foostay bal nasab ba lahayn inuu furaashaba ma jawaab intaa ka badan baa jirtaba qofkan soo hadlay baba leeyi nasabba maahaba isagu waaba ilma furaashaba maya lafrikeeda meeg toos oo wax rekordka u galaayo oo dee lafrikeeda laga soo baashu meel xun bay maraysaa waa arkeenaaba wixi kasoo baxa waa arrinkaas waa laba madfaco waaweyn horta madfacanna waa madfac boqor buur madowna caadi ma ahan marka waan arkaynaa meesha ku dambaysa midda kale de arrinta ila hadda ka jawaabi kari waaye dheeraygiiba u yaala de eeg ninka laysku eeg arrin baa kutusanugulaftayga mid baa ka yar hadlaya gabooso dadadiga maxaa kaaga baxay muscabo waka ninku wakaas leh mayna horta labadan sawir way isku eg yihiin haddana dee isku dharna way qabaan isku koofina way qabaan isku shaarubana way isku eg yihiin ma garanaysaa lakiin sawirka adigoo keliya ha may nimankana horta aad ba isku egyihiin labadan sawir aad baa ma la isku ekeysiiyey ma saxba ma sida horta aad ba isuaadi isagoo screenshootun baaba kutusaya ikaadi waa kan isagoo youtubeka laga soo qaaday screenshootka youtubeka ku jira wakaa
marka ayaga laftirkooda dee ninka shar yar ma dhigino xalayna mar kaluu mee qaatay meegii horena dee reer dhan buu ku dafayba dee laftirkiisa ninkaas laakiin middana madfacana madfac asana kasii daran waa kii uu tuuray marka iyo dee markaa deeba nimankii madaxda nimankii dhaqanka dee saas ku jawaabayaan waxaad u maqanaysaa ya wariyow dadku horta waxba dumayaan isku khaldayaan waxaanu leeyahay oorbay waxba la galay abaadhegariyaasha deyaadeer nimanku waa meesha qura ee soomaaliya oo dhan laga quudiyo barada iyo qaadka iyo basasha iyo khudaarta iyo nimankan hore iman jiray wadanka dhilalba la kala seexaan jiray ganacsibaa ka dhexeeyey adababaanti midaan usoo yar noqonaya waxa weeye mustacab laftigiisu wuxuu yidhi dereerba mustacabow dereerka dir baynu wadanay waxa weeye isaga laftigiisu reerka hoosaan buu ku tumbaraacaye adiga laftigaagu de goonaha iskaga saareen oo adiga laftigaagu balanta hoos usu eg halkaa adababaanti waxa weye nimankii madaxweyne dir iyo hadday noqoto nimankii kale ayuu gunahalkaa geli jiray eeriyadaa geli jiray waxaan jeedaa jiga duleedkeeda eeriyadaasoo dhan ayuu ku gafay marka haddii dee kuwa oromo lagu sheegay tii waxa weeye waynu wada qabno balmalaya daawashay ceebtaas horta waa taa waxaan usoo noqonayaa tan kalean usoo noqonaya garaadku ka sheekeynayay nimankani horta waa nimanka u tegey inaad ogtiini kale muujiye boqor buurbadu sheeku ka sheekeyey wuxuu inagoo la fadhiya naburi ninka la dhahda madaxweynihii hore isoo kara yeman joogsa cali cabdalla saalax baa la odhan jiray soo arta anagoo wada fadhi naburi aniga iyo cabdilaahi yuusuf oo markaa qaadu fadhiisano qaad wada cunaynaa ayuu yihi buuri anigu waxaanahay jabartiin baan ahay buuri cali cabdalla saalax qaadkii buu laalaabtuu naga kacay buuri show nimankana waa laga yeesaa buuri yemanta wade nimankan ma garanaysaa deegaanka wadaagna soomaalida ayaa qiimaha badan leh ayay shu xagga ka yihin marka niyow waxa weeyaan tay oromadu waaba dad maanta la garanayo waa dadka ugu badan etoobiyaanka waa ugu yaraan 7 million weeye laakiin de waxa weye nimanka ayagu sheeganaya iyo jabartiyiintale jabarti waanu garanaynaa jabartigu maanu ahayn tigraygu waayo waxa weeye ima suufi jabarti baa la dhaha tigray nimankana waxaa daarood cabdiraxmaan jabarti baana dhalay oo daarooda daarood magaciisa cabdiraxmaan baa la dhaha marka halkaa laftigeedu de waa sawaa sawaa weye adababaanti taa laftigeeda in wax la fahmo dadku caqiyadda ka shaqaysiiya weye adababaanti garaadkuna isaga maga isu qaadanaya oo de waxa weeye isagaaba reere kaloo ree sheekh saxaaq ilaa wayna dhaleen nasabiyadiisa isagaa been ka sheegay marka xaqada aynu ka hadlayno de inaan waxba isu qarinin arab bay dhaleen buu arab xagu ka dhalay faadumo cabdalla arab waxay dhashay siyaad maxamuud siyaad maxamuudna abtasiinta dhulbaatalka ugu toga da waa lawada garanayaa iminka tusaale fudud markaad gasho hoyga abtrisiga meeshaan ku qoran tahay ama abtrisi ama dhadko markaad gasho hantaale iyo huntaale magacyo aan jirin baan ku darsaday waxa weeye waa siciid waa dhulbahantay waa siciid harti koombe kablalax daarood weeye shan buu ku tegayaa haddana la saddex kale ku darsada bal soo yareega abtasiinta dib ugu yaro noqda waxyaaba badan baa soo baxay fogtay marka oday latiiso isagaa dee habeenna le waxa weeye shan baan daarood ku tagay habeenna le sideed baan ku tagaaye oo habeenba waxa weye reer ilaada reer aan garanayn oo shaqo ku lahayna waxa weye way dhaleen si alaayana isuga samaysanaya ogaadeen baanu wada waxa weye caqliyadda ma gelaysa dee ogaadeen isu ku tegaya haddii ninka ogaadeen uu kuba tegayaba isagu shan daarood amba kuba tegaya afar
عبد الرحمن أبسمه أبسمه قبل الله حبنا ملاني أدانا خلدرين سوا قبل الله حدانا سامي الله جار أرنا ها أدو أفرت هذا شو كتير يا لبنان تناشين بقول كتير يا سيدا بيمك أكون آخر تاور كهربا عقيد بمجلس ديسيا محمود بعدين الشيء أنا تنشيء جاي لي وانا وضع شيء وحكي كلام هوس اللي بسميه دني كيلو نشر السكرية وشيء يا ولد جاي باركالي جار هذا كله أنا جراتك هيد بعد هاي هيد بعد يا هذا الساق من هيد كمان الجاري حبت كله الله حبت كله الله حبت كله قرع نياو كاو بغبرو أقبل ست ماش ما دير ما يبوش نياو وطفاك نياو ها غضن هاي الواحد ما أقريني وسوق تبصار هذا هاي نوسوق ما بدينا واحد نقط خينا شغلة يبا من غير الله قبل ما أنت مر كان يا نوح كورونا يا وحول الله والعقيدة بلادنا كيان لقوا عيارين هبين بيسان عن دليل هبين بوقت عن دليل عن تسينيا مقرنسة لك دي دين وانا قوي مكيرا هذا واحد علي دول هاي كويد مايو كبه سوقا بتوصالو سوقا طبع هذا واحد علي بابالك هين ان ايسو قربالك وضيقي ان قبيس بوامي نكامل ما ذيرك هين نكي سوراي دلي وانا قوي راحت دايمك أبتسين تيدان الدين لقران يسو سور ان قبيس يو إيا يوحا ودالير هيرك عرب ليلا إسلام باو ودالشان باكبا سوق هذا قبيس بيسك الدائر الأول سوق قبيس يرى العالو حا ودالي إسلام باو ودالشي أوضي قيمة كان مقرانسة وخار دين تي أي أوضي دوحان عقلي دقلي ويدي بوكتي ونوح يبا قار إن مقرانسة مقرانسة لقطة يو مقرانسة دالشي يو دعاب إساقا إمكا عبو إساقا إمكا دير هيركي سيدي بلو نقضاء عاب والله هيركي دي بلو يقابا يا إساقا وحا وي يرى بدرو يريرنا وحكو درسادة ورورينا وضا باش أرتو جابسي أنت أصلاً كتر سنة جاي أرتو جابسي وأرتو سفيح مودكتي ما أرتو باش أنا يعني وحاها سأشي ذو أرنكا منك حق رصد إذا كاس هنا يدنا لجوير بنانو ربي ما أنا دب سيجارة وش حتى ما بعورم بق عند لفت كيس حلا سجابة كجوا أبي ويري وحالي وحالي يروي ور محمدي نمكو دوم بيرا إذا دشي أو أو بيدين يهينه محا ساو تربى اللي يري عمل أو بركاسو ده إكسكيوز كارو إسكت سماه سما كرنا إسا مارل إسكت ديبا ميا ميا إن أورم الله عدم يا ساس ما كرنا إسا أو ده بجوا عدد ده سوشيال ميديا ميك روحه تهاديا لكن لفتر كده حربي ماشى إن ألك هذا لفتر كده لا لفحك تموت مهانة dadii haq macna dad gaar kuma kuma wadi magarad marka taas waa taas ta kale and hoyri haatir dombira he maasa ma fahmin baaliga kulba soo yar galay oday kulba soo yar tuwarun dombira ma ka shay meena urgadi tuwarun ida leftigadu deen halka laga hadlaabay laakiin mid ba sheegaya imka mayaga aan dhigay inagaysan sabnimay naga deeydaya sidee naga yiga ka deeydayna waa maya iyaga nasbadi naga deeyday ilaada hablaayay arbaana dhashay balaayay waxaan jirin filkaana ay baa cunay islaanta siyaasiyad maxamuudun bay dhashay cid kale oo shaqo ku leedii ma jirto islaantuna talaax bay ku aasantay nimanka ugaars wariyaha kuma shay degayeen adaba faant wana hooyadood iyaga ma yeelan dafirno iyaba waa dhulbaantay hadan doonay cid dafirro way wareed dadka kulba soo wada galay way yahay aad iyo aad oo tan imid baan idii sheegaya baan ku darayna kulba soo gudna sida qorti midan idii sheegay waxa way kulba soo galay ha ha ortaniyo maal islaati oo fosta hayba iga iga waxa laga dayrada wax way dumridir baan dhashay halka baan dhashay arab isla arab baan dhashay tablaayt waad bar waxaasi ka sheekeyeen magarad iyaga nasabiyad ka daya daroodko dad bilaa asal oo bilaa nasabiyad wi xaqiiqatan markan idii sheego dad bilaa asal oo bilaa nasabiyad oo maalinba meegar jabirtiin manu galaabay dhahday jabirtiin tii waa niman waxa way lubnaan timaha jarawi umaan umaan magarad waa niman timaha jarawi umaan wallahi bilaa tiray waxba la weydiin halkan waxa raaday jabirtiin baan u nahayo inimada tikreega kaadu waxta iska madbay galaan warmadu waa islaam bay warmadu la ayo waa niman islaam 199 waa islaam warmadu 199 waa islaam toomaa gala hadeeg uulba itoobiyanimada iyo wax la gaaray xilligi dambe boqorto la gaaray laakiin warmadu waa islaam oromo waa islaam kan maqash iyagu qaar aan kaadu ba iska madbay koornay walaalaha noo jibirtiin baarna
عندك هي تنا سبيد وذيك دارو نجيت بوكسو دقي بكورانا يا رأي سقو نجيت كلا الله الله بلا أصل بلا عبا ما قرأت مركا عدا نيو نسبيد دوني سويقا ضواح بلا أصل وي ما قنو حقيقة كوض هاللين وي ما قرأت مركا يقا أوبا يقا شارع دو بحرين هذا مرنا دو بردر بارنا شمرنا إسلام تما عدو عربا وانا نشا ما لبا يقا ميرك كلا ما قرأت مركا داروتكو ودود بلا أصل وي كان نوابدينا ضرب الوي وحو حس كنو حس ودي لو ضبر و طارو خنو وابين ما ضرب والله بعدي لبار انو تسرى مسرى كودرسو برغي دويتوله waxan ku yiraahay halka gobolka sool joognay waxa weeyaan wax laga soo helaya malaha shan kun oo inana waxan ku yiri wada ilmo darwalka ilmo darwalkaas ya agada oo waxa weeyaan ay fasaxaysta oo day ciidankaas iskaga yaciyay rabinki marka hawshu ma yar gabooso ila ah wani anuu mid man cadaynaya in laftigay uu deeshay tole ninka odayga ah ee boqorka uu iskeera taraaxay isiga laftigiisiyo de waxa taariikh aanu hayn waxba ka sheekeyay hablaya dhashaysan anuu shaambad de ma garanaysa odaygu aad u tiktok u daawadaa isma meelan la yiraahdo kaftanto ilaahay bay dilay laakiin wallaan dheer hadalku yiri aanu ku raab ku taageersanay laakiin anuu wax kaga soo horjeeda taariikh aan taa la buunbuurinayo inuu iska qaato dhabar iska saarto waxaan waxba ka jirin ba garanays imgaan uu saacad laga bilaabo waxay dhashay saara maxmuud garad daan war bay hadda ciidiga ka haylid badoonaya dulbaante ya ee uu yarbay bartay iyaga baan iga dhalay ba saacad laga bilaabo hadii de la isku mabayo oo leela iyo qof aan ku dhalan waa ku dhalay waga nima kale baasha aad bay qara nasriid ciidii ka diyaarada dawadiga arkaya ya abeen iyo maal ma garanays ma ga ogaadeen ayaa horta waxa sheekadan imi reerada arab iyo wax la dhalay ma garanays saara ee ogaadeenka luqada dhalay dulbaanta islaam baa u dhashay waa been waa shirkad waa sheekadii club host alliance ka sameystay majirteenka weeyey imaka majirteenka ay nimanka waxa uu sameystay roo islaayil magaras iska xulufaysta duulahay ku yimid garbaysi saara oo adbar isla leh falabada reer magaras sheekada socoyso aqliyan dibadda bilaad ka hayta galay samaa yaa ablaaye dhashay laakiin santa dhashay dobridro darood ka dib u diidmay inay dhahdeen dobridro bana dhashay waana dhici karta hadda aqliyan hadba baad inkastoo aanu aan maqloon daafrooday yaa madaxweyne dir madowba dir mahadir iyo madluug dir afartaas uma daa aqaanay salaanta wuliga ma maqal yaa wasaas miita sadero waraad daqsay oo horta adiga magaciisa horta anagu nagu yar dambeeyay waxa ay sheegayaan wax ka jira male doonbirada waxaan soo dalaco war doonbirada ma fuustaniyo waxba kama jiraan mid kale ayaga hadda niyo waxay qofatay ma diraad u baal maqlay islaan ma maqal horta aan baaqir taba doonbiradan wax waxay ahayd ana warka inayee islaantu iyo koorka soo galay islaantan baan idinka shakayn idinleeyay weynash waa sare maxamuud garaad waxay dhashay cili miya cili arab ah cili arab dhashay kaadiyo yaa cili arab hele arab iyo sare niyoho waa islaan odayga uu soo xoreystay oo soo kaxaystay oo ka keenay meesha la yiraahdo bali سلام تركز فوق كان أذكى هركز يرجوك تي هشوف كي وحاسي وكرن جرتي وسارت بيوه هيد كبعد يدي ما راح فايدة مرسو أذكى ما قالني كو حابي هذا ور هذا واحد شو قال نش في له واحد نمك هذا شو قال إنه راع دوره راع دور كل وبيجي نوكس مركا نيرس كرين هذا كان سو وين قصي ده هذا تو وصل بولا نعمل كو أركيا ويميو واحد أنا كو إذا قضيه نروح يقول ونيو وفارين تقولي ما مقل كو لكن والله يبو يري عاقل محمد عاقل علي محمد كارشي يو جراك هادون باديبو يجيبو ده والله ما الله بكره قوم بده الله بكره قوم مركا إنه درور هراء هاي درور إنتي هراء هان وارقان يبوري عاقل أو تا عاقل كنا واسع لكن جراك مش غير شرارة تاس روا يكوم بده لكن وحول جراك ك يلا مكلا يقام بده عاقل كبوح الكلية هي هادون باديبو يجيو نوان يا بابا صور باكو دي تورب تي له بان كوداريه او ويغي ديده مغت صور ني وان واي بان و ان عاقلكا وحان كو اركاي سوان حدا ساره به عاقلكا وحان كو اركاي ده سوا حد كاميرا دي فورمولا با اروحي مو حبال لغا بدلي دبو سو بيهم وحبال لغا بدلي وحبال لغا بدلي وصيدي والله ها ديو هاي فورمولا كبرات دي هاسيا ها
odaygu waa kaaso waa hadda isagoo gaboobay gaboobay hadda ma garad waa 97 bilood ka hor ayuu ka yahay marka sidan oo kale isagoo aan afka waxba ku haynin oo waxaan ku wariyay noocaas ayaa ayuu i tusayo ka yara fiiro weyn aan si waylaa 10 sano ka hor marka ayuu i tusay soo barbar dhigay garaadka marka adigaas inay raaca duur buu ahaa laakiin arinka hore uu maqal buu yiri hase yeeshee buu yiri wallahi garaadka yeelay ma kale qamarka inuu adagu daro walahaana waa ii sheegay waxaan ku dhinay naga qaatay ilaa ninku reer sheekh buu ahaa sheekh buu ku dhashay waa aynkaas buu yiri demku waa yaabanahay buu yiri nimanka adaguna adeer labaad buu yahay buu yiri caaqilku waa wax la yaab leh buu yiri wax la yaab leh marka annaga reer garaada annaga laftarka iyagu waa ku qabsanaynaa buu yiri waa kala jifiyo shoo bahar samaysu ugu tagaan moogtay caduurkay qool marka wuxuu yiri garaadnimadii baan la wareegnay badiyow nimankada waxa weeyaan ninka reer caduur baan toos uga dhigaynaaba diyaaneedana annagaba qaadaynaba diyaar baan u nahayba adaan nahay reer caduur hadda ma garad si garaadnimadii nagu soo wareegto oo garaadka garaad dagaalku nin sahlan maaha buu yiri nin sahlan miyow maaha waa nin halis ah waa nin magac weyn le maatabu ku leeyahay waa nin daaradoo dhigay yaqaanaan marka wuxuu ku leeyahay beryahan hadda wuu soo caanbaxay labarigore briiq buu ku andibaye sidaa daraaddeed oo nin reer caduur buu ninkaasi waanu ku qabsanaynaa buu nimanka kalean walaalnay baharasabay marka idinku inala xoojiya dee wacaynka kun halaad baa diyaarahe hala soo baxa baanu leenahay bay yidhaahdeen gabarkaasna waan hayaa kolley baarasamadii iyadii baas haysata baa deer oo garaadka ku dagaalamaya oo islaamaya yar baan ku darayaa gabooso na halkaas horta sawir wax kasoo soo kordha wuxuun baa kasoo shabacaya halkaa odayga waa ujeedaa mikrofoonka gacanta ku qabsado iyo qaabkuu qabanayaba garaadka usoo dhowday laakiin an waxaan ku darayaa nimayow arintaas garaadka lagu eedaynayo dee boqorku 10 nin mugtoodu halkaa dhigay oo bilaamurana dee hadalka intaa legnes kama yidhaahdeen waxa uun maanta waa runtaa faryaradaa saasuu u qabtaa saasuu yidhahdaa faryaradaa daloosha garaadku waa leeyahay